subaxnimo calan sidamadiyo fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sargon beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin ah qodob xasaasi ah ayaa inoo soo socda hase ahaatee aan ku horeyno qorshihii farmaajo oo ku qabsan lahaa magaalada muqdisho oo iminka bilowday iyo qorshe xasaasi ah oo madaxweyne farmaajo oo bilaabay iyo tiimkiisa iyadoo shaki badan laga muujiyey bandowga aan sharciga ahayn ee laga hirgeliyey magaalada muqdisho ayaa waxaa xalay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka banaadir ka hadlay howlgal ballaaran oo ay bilaabeen ciidamada amniga qaranka islamarkaasina si toosa loosoo amray maxamed cabdulaahi tuulax ayaa sheegay in guriguri loo baacayo magaalada muqdisho ayna bilaabaneen ay bilaabatay ama lagu bilaabay degmada wadajir iyo dalkiilay howlgalkaasi ayuu ku sheegay gudoomiyaha mid loogu sii gol leeyahay in lagu xaqiijiyo amniga laguna aruuriyo hubka guryaha yaallo islamarkaasina guri walba albaabka laga garaacayo warbaahinta ayaa hore u sheegtay xogta howlgallada bilowday balse ujeeddada saxda laga leeyahay howlgalkani wuu ka been sheegay gudoomiye tuulax islamarkaasina si kale ayaa loo dhigay si kastaba ahaatee howlgalkani ayaa qorshe weyn laga leeyahay maadaama hubka looga dhigayo cid kastoo mucaarad ahay oo kasoo horjeedo danaha madaxweyne farmaajo waxaa gabagabo maraya muddexileedkii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo xeelad walba uu ku kordhisan karo muddexileedkiisa waa ay soo xiran tahay waxaana uu farmaajo bilaabay inuu xoog ku muquuniyo shacabka muqdisho si uu u samaysto muddo kordhin aan sharciga ahayn islamarkaasina gebi ahaanba reer muqdisho ama cid kasta oo siyaasi ah ama madaxdii horeba ciidamada si toosa hubka looga aruuriyo xogta ay heshay warbaahinta ayaa muujinaysa in howlgal ka bilowday magaalada muqdisho uu yahay mid hubka loogu aruurinayo dadka shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka waxaana xigi doona haddiiba ay dhacdo in laga uruuriyo hubka ay si toos usoo weerari doonaan kooxda gacansaar kale leh ee dowladda federaalka soomaaliya ee al-shabaab waana qorshaha lagu leeyahay howlgalkaasi islamarkaasina marka hubka laga dhigo oo faramaran islamarkaasina ururka al-shabaab ay howlo dagaalo qorshaysan ay kusoo qaadaan kooxda al-shabaab ayaana wax qaraxyo ah ka sameynin muqdisho tan iyo intii oo bilowday bisha ramadaan waana markii ugu horreysay taariikhda oo ay shabaab aanay fulin qaraxyo bisha barakeysan islamarkaasina qorshahani ayaa waxaa la leeyahay waa qorshe kale sida aan xogta ku helnay bartilmaameedka ugu weyn howlgalka uu yahay saraakiisha ciidamada qalabka sida kuwa ka qaata ruqsadaha oo isaga tagay shaqada ciidanka iyo saraakiisha la isleeyahay waxay caqabad ku yihiin maamulka madaxweyne farmaajo waxaana xigi doona hubka dhigista ciidanka ilaalada u ah siyaasiyiinta mucaaradka islamarkaasina gebi ahaanba hubka laga dhigo inta uu socdo howlgallada baarista guryaha waxaa dhici doona falal dilal ay fulin doonaan ciidamada amniga qaranka islamarkaasina si kale loo dhigi doono lama ogo bartilmaameedka saxda ee saraakiisha la rabo in lagu khaarijiyo howlgallada bilowday marka uu howlgalka dhammaado waxaa bilaabanaya ugaarsiga xoogaga wadaniyiinta ay ku laaynayaan cid kastoo ka aragti duwan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo islamarkaasina cid kasta ay madax jibinayaan si kastaba ha ahaatee warbaahinta ayaa dabagal xooggan ku hayso xoogaga wadaniyiinta oo waayadii u dambeysay qorshahoodu aada u ballaartay islamarkaasina ay doonayaan sidii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo kursigiisa ugu sii badin lahaayeen dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo xiriir la sameeyey erdogan iyo ujeedka uu u wacay islamarkaasina madaxweyne farmaajo ayaa caddeeyay inuu telefoonka kula hadlay madaxweyne erdogan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa xalay khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha turkiga rajab dayib erdogan islamarkaasina u mahadceliyey war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne farmaajo uu wacay erdogan islamarkaasina ugu mahadceliyey taageerada walaalnimo ee dalka turkiga usoo direen soomaaliya islamarkaasina aada ugu mahadceliyey madaxweyne farmaajo ayaa qaatay bartiisa gaarka facebookana sidana tan ku qoray aniga oo ku hadlaya magaca shacabka iyo dowladda soomaaliya waxaan kaaga mahadcelinayaa mudane madaxweyne iyo shacabka qiimaha leh ee turkiga gargaarka degdega ah ee aad na soo gaarsiisa taas oo naga caawinaysa in aan ka hortagno cudurka caabuqa 19 ayuu yidhi madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo dowladda turkiga ayaa maalintii sabtida muqdisho ka dejisay diyaarad nooceeda militariga ahi oo siday agab looga hortegayo cudurka caabuqa 19 oo fara ba-an ku haya gudaha dalka soomaaliya haba ugu badnaatay magaalada muqdisho islamarkaasina in ka badan 720 qofood uu marayo kadib gargaarka madaxweynaha turkiga rajab dayib erdogan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka ku yidhi mashiinada neefta bixiya ee lagu sameeyey gudaha turkiga waxaa ku neefsan doona walaalaheena soomaaliya oo ay ka jirto mashiino yari oo aada u daran dareenkeena waxa uu mar walba la jiraa kuwa la caburiyey ee iyo dalalka baahida qaba kaalmadan agabka caafimaad ah ayaa isugu jirtay maaskaro galoofyada ilaalinta leh dareeraha gacmaha lagu nadiifiyo dharka isku jooga ilaalinta leh
ee looga hortago ee loogu tala galay xirfadlayaasha caafimaadka qalabka lagu baaro caabuqa 19, qalabka neefsiinta, isla markaasina mashiinada ah iyo agab aad u fara badan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii agabkaasi ay ka heshay dowladda dalkaasi Turkiga aad u faraxday, isla markaasina u mahadcelisay. Sida aan hadalkeena ku sheegnayba, dowladda Turkiga ayaa sheegtay waxaan soo dhiibaynaa agabkaasi caafimaad ama mashiinada neefta, isla markaasina walaalaha Soomaaliyeed ay ku neefsan doonaan, ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Dhinaca kale, madaxweyne caan ah oo dalbaday daawo dhireed uu sheegay in lagu daaweyn karo cudurka caabuqa 19. Cudurka caabuqa 19 ee kusii faafaya dunida ayaa weli si rasmi ah looga helin daawo rasmi ah oo ka daaweynaysa dadka uu ku dhaco, waxaana dhakhaatiir iyo shirkado waaweyn ku howlan yihiin sidii daawo iyo tallaal loogu heli lahaa cudurka dunida dhibaato weyn ku haya isla markaasina aad loo maaran la'yahay. Madaxweynaha dalka Tansaaniya John Magufuli ayaa ka mid ah dadka aaminsan in cudurkani lagu daaweyn karo daawo dhireedka, waxa uuna madaxweynaha sheegay in dowladdiisa ay ka wardooni doonto daawo dhireedka cudurka u roon isla markaasina mar dhow ay soo saari doonaan. John Magufuli ayaa sheegay inuu diyaarad u diri doono dalka Madagaskar si halkaasi uu uga soo dhoofsado daroobo daawo dhireed ah oo la sheegay inay waxtar u leedahay dadka uu ku dhaco caabuqa 19 isla markaasina dhibaato fara badan ku haya. Wadahadal ayaa inoo socda, Madagaskar waxay ii soo direen warqad ay ku leeyihiin daawo ayaan u haynaa caabuqa 19, waxaan direynaa diyaarad inoo keenta daawadaasi si ay Tanzania uga faa'iidaysato, ayuu yiri Makafuli. Hogaamiyaal badan oo Afrikaan ayaa aaminsan in daawo dhireed lagu daaweyn karo cudurka caabuqa 19, hase ahaatee hay-adahu ayaa ka digtay daawooyinka la isticmaalayo, waxa ayna sheegtay in aysan jirin daawo rasmi ah oo cudurkani loo soo helay, isla markaasina cid waliba ay iska jirtaa khatarta ka imaan karta. Dhinaca kale, Daahir Geele, wasiirkii hore warfaafinta dalka, waxa uu istaahilaa hoggaan wanaagsan oo rumaysan xorriyadda saxaafadda. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, ayaa ka hadlay xaaladda ay ku shaqaayaan warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan heerka ay taagan tahay xorriyadda saxaafadda, madaxa bannaan iyo cabirka afkaarta ee xilligani ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirka in ay nasiib darro tahay in maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dareemaan in hoos u dhac uu ku yimaado xorriyadda hadalka. Waxa uu ku baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ilaaliso xorriyadda hadalka si ay u dareemaan muwaadiniinta Soomaaliyeed cabsi la'aan, isla markaasina shaqadooda ay u gutaan, iyadoo la xusayo maalinta caalamiga ee xorriyadda saxaafadda. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waxa uu xaq u leeyahay in uu dareemo ceeb iyo yaxyax ku aadan xaaladda sii xumaanaysa ee dhinacyada xuquuqul insaanka, xaaladda saxaafadda iyo xorriyadda hadalka ee dalkeena ka jiro waayadan dambe, ayuu yiri Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore warfaafinta. Waxa uu intaasi ku daray dalku waxa uu astaahilaa hoggaan wanaagsan oo rumaysan xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda hadalka dhowraya xuquuqul insaanka dalkeena ku maamula si dimuqraadi ah, ayuu yiri. Sanadkii tagay ee 2019, waxa uu ahaa warbaahinta iyo warfidiyeenada Soomaaliyeed mid cabsi badan. Waxaa weeraro bartilmaameed si ah lagu beegsaday 81 suxufi, 53 xabsiga ayaa loo taxaabay, 2 suxufi waa la dilay, 12 suxufina dalka ayay ka carreen kadib hanjabaadyo dil ah ay ku beegsadeen jilayaal kala duwan. Waxaa la xiray 7 xarumo oo warbaahineed, in ka badan 15 goorna waxaa hor istaag lagu sameeyey xaqa helista xogta iyo sharciga saxaafadda oo aan danaynaynin saxaafadda, sida lagu xusay warbixin ka soo baxday ururada u dooda xuquuqda warbaahinta Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkii hore warfaafinta ayaa waxa uu si weyn u weeraray dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina runta u sheegay in ay xuquuqda wariyaasha dhowraan. Thank you.
you.